الرحيم اللهم صل على محمد وحويا هدي الهي كدغه ما انت مقلينا اور كو بدن يحي او اديرا وها كدعي ولا اركيا اوداي وها لا يراه و دق جير ريرك هلكو دولو سو غارسين جير خندو سكل كو كيلو يو مو كو ميت كو قاري جير ويلي كو كهرو غوردا غوردا يو بخن جير مدا كو كيلو da president hasan guleed halku ka soo qaaday waa la garan halku keenay waa la galan dhalaasi lagu dhiiray halkay joogtay waa la garan de labada naasba gaalina dhulul sadexteed maanta de ku qad geysh ila iska ka baxay waa la arkayaa wadanka waxa iyo male waa arkaysa iftiinka ka baxay wadanka haday xaq dhaqaale tahay haday xaq dhismo tahay haday xaq iskool tahay dina walba wax iftiin ba ka baxay halkan oo ka ifisay deewirki ka haray barasaan guleed nin u bedelay oo kala ma arkayno hadaan odii magaalada nahay oo xukuumadii geedka xubulin nahay waxa leenahay madda wada dhaafsaad ka tagayso ma hamalta maanta ma hadii waad is laysweydiin doona kolkay maanta lagu noqdo waa laysweydiin doona noo joog baan ku leenahay إليس كابحة يكوكا وكسي دربا كلها هذا نضيه مغالبنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.